الشركي قلها وزير هذا إمام رجع المذوق وشركة دومينا يي مدحوينها عصب دوان على مسار أحمد دعالة قيل لحاف أي ما تكذا عي حرون تمام رجع المذوق يدنا الله جهل ضي أرمها أبارها يسدي لو در در قلين لها هولها وزير هذا إمام رجع المذوق وفاين تورك عسي أحمد عبد السلام قليفة يا نقص هدري مجال هذا عدادو كلن كقميص لها قلها وزير هذا مامولك الجلمدوق يا وحى ما أنت شرق دومينا يا مدحونها مامولك الجلمدوق أحمد دعالة قيل لحاف سنة يمركي للدورتي كلن كا يا وحى لوجها الله أبارها كجرة ديجان هذا الجلمدوق يسيد لودر درجلين لها هولها الشقي وزير هذا مامولك الجلمدوق وحنا مركي وصيد لها دور بعين تلها الله وزيرك ورفافين تمامولك الجلمدوق محمود آدم عثمان مسجوا وحنا كور بحيل جوت ككلن كان وحنا ما أنت سوون مدي هلكن أنا وربحين دين كسيو شركي قلها وزير هذا oo ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cadaado taas oo ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne Axmed Cali Geel Xaaf iyo in badan oo xubnaha golaha wasiirada ah kulankaas oo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo adeegyada wasaaradaha Galmudug ay siiyaan deegaanadooda iyo habsami u socodka howlaha sida ay isugu xiran yihiin ama ay isugu duuban yihiin halkaas waxa warbixino badan ka soo jeediyay dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo hanaankooda waxqabadka iyo meelaha ay wax marayaan intaa kabacdina waxaa la isla gartay oo madaxweynuhu uu sheegay in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha isla mar ahaantaasna shuruudaha ama waxyaabaha ka dhidhiman la soo buuxiyo kulanka dambena aan isugu nimaado iyadoo warbixino dhammaystiran oo qoraal iyo dhihid badan intaas in la isugu yimaado sidoo kale waxaa laga hadlay xaaladda nololeed ee Galmudug waxaana la isla soo qaaday in roobabkii duwa ee da'ay ee ka da'ay Galmudug inay ahaayeen kuwa aan ku filnayn goboleedka isla mar ahaantaasna dadkooda ay ku jiraan xaaladii abaarta sidaa darteed shirka golaha wasiirada waxaa ka soo baxay baab aan u jeedinayno dhammaan hay-adaha caalamka ee ka howlgala arrimaha bini-aadanimada iyo guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan inay fiiro gaar u yeeshaan Galmudug inaanay helin roobabkii gu'a ee ku filnaa ee lagu baahi bixi lahaa dad iyo dunyaba sidaa darteed xaaladdu waxay taagan tahay gurmadkii abaaruhu inuu sidiisa u taagan yahay sidaa darteed waxaan cod dheer aan ku gaarsiinaynaa hay-adaha ay khuseyso arrimaha bini-aadanimada dowladda federaalka iyo guddiga gurmadka abaaraha inay fiiro gaar u yeeshaan gurmad degdegana ay la soo gaaraan dowlad goboleedka Galmudug daafihiisa kala duwan oo dhan halkaasoo dadka iyo dunyada wale ay ku jiraan xaalad abaara Axmed Cabdisalaam Qalif Soomaali Cable TV magaalada Cadaado